assalaamu calaykum raxmatullaah wabarakaat. soo dhawaad soo dhawaad meel walba joogteen aad iyo aad waa waa isku duqbilo ahaa. soo dhawaada soo dhawaada aad iyo aad meel walba ood caalamka joogteen aad iyo aad qabowga waa saaid weyaan, waa duqbilo weyaan aad iyo aad. soo dhawaada soo dhawaada soo yaaca aad iyo aad aad iyo aad. bismi illaahi raxmaan raxiim. waa daalina maanta aniginaa ismaqlaan rabaa moogtahay ya. soo dhawaada soo dhawaada soo dhawaada soo dhawaada soo dhawaada maasha allah meel walbataad joogtiin. waa ugaaskii duqbilow ahaa kablow faarax walaalkiis mucuukii ka yaraa bashiir balla nuur cabdi oo ku salaamaya ugaaska ugaasyada aad iyo aad baa ku salaamaya ugaas maasha allah. soo dhawaada soo dhawaada soo dhawaada soo dhawaada soo dhawaada. asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. labadaa maalin waa ka maqnaa meeshii, waa isku dhex yacday suuqa annagaa haynay moogtahay suuqii. sicir barar baa ka dhacay, sicir barar xaasaskii baa loo dhacay aad iyo aad. nuur cabdi oo kusalaamaya ugaaskayga ugaas ku dhalay suuqii laba maalin baan ka maqnaa, sicir barar baa ka dhacay facebooki, sicir barar wallaahi wabillaahi watallaahi sicir barar baa ka dhacay. sicir barar inuu ka dhacay waxaad ku ogaanaysaa xaasaskii baa loo dhacay moogtahay aad iyo aad. weligeed yaalaheed banagu xaqaan ku aadaanaa. soo dhawaada sii gudbiya waa duqbilow kablow faarax walaalkiis mucuukii ka yaraa bashiir balla mataanaahayn xaysankura saaxiibkiis qarashow dariskiis ku nuula uraawnaa garsee kuusa haajaa bakajaa lagti macalin shuuriye banaan weyn shantaaba qabaqori. shaqaan hadda ka soo baxay moogta maasha allah, yaa rasaaq yaa fataax waa soo shaqaysta aya. soo dhawaada soo dhawaada. sicir barar inuu facebooki, sicir barar inuu facebooki ka dhacay waxaad ku ogaanaysaa xaasaskii baa loo dhacay moogtahay. maanta waxaan rabaa ummaddu inaan wax faasiiyo, bal waan indhiindheenayay meelahan wacwacay waa yaabanaa moogtahay. rag laga roonaya oo raggii ku caynaya laga roonayaal aad iyo aad, anaa maanta ambaareynaya moogta wixii laga gardaran yahay ee xaqdarro lagu hayaba weligeed yaallaheed goobsoor iyo duqbilow baa u hadlay moogta codna weyn berinaadaan ku hadlaya insha allah hadduu ilaa yidhaahdo dayaxdal nuurshe maijadaa. horta duqbilow weyaan aad iyo aad. qabow waalan baa jiro, waas yara qarraya moogtahay. sicir barar waalan baa jiro, miciishaddii baa aad u kacday facebooka moogtahay sababtoo ah seediyadii baa laga xishoon laaya. nin seedigii ka xishoon waayey ama gabar dumaashigeed ka xishoon weysay waa sicir barar weeyaan wallaahi wabillaahi watallaahi waa sicir barar. sababtoa seedigu soo kii laga carari jiray maaha, seedigu kii laga xishoon jiray maaha, seedigu kii ee mahmahyada ku baxday la dhihi jiray ninka walaashaa qabo adna kusi kii la dhihi jiray soo maaha aad iyo aad. seedigu soo kii laga dhuuman jiray maaha, seedigu soo kii laga carari jiray maaha, seedigu soo kii fadhiga intii looga kaco laga dhuuman jiray maaha. sababtoo ah ila walaashay macaan oon isku calool ka soo baxnay oo wallaahi billaahi tallaahi isku guri ku kornay ama laga yaabo inuu adeerkay dhalay ama in adeertay tahay yuu macnaha habeenkii ilaahay amarkiis, ilaahay amarkiis, ilaahay amarkiis waa seedigaa moogtahay. anigu miidiyaa wax xun kama sheego sababtoo, laakiin seedigu waa wax laga dhuunto laga carara weyaan. soo dhawaada soo dhawaada aad iyo aad meel walbataad joogtiin. wallaahi oo billaahi tallaahi seediga seedigay anigu waa ka cararaa. magaaladuu degan yahay ma magaalo kalea degaa, sababtoo ah seediga ismaba fiiri kartaanba. indha adeeg qolo inta waxa indha adeeg ka qabto oo indha adeeg ka qabta seedigood, seedigood oo gabadhoodii qabo oo wallaahi billaahi gabar qurux badan maasha allah u dhashay oo wallaahi billaahi ixtiraam mudan oo wallaahi billaahi xushmad iyo respecti mudan yay caynayaan ay ku leeyihiin ilmihii abtiga u ahaayeen, ilmihii abtiga u ahaayeen bay xataa ku xadgudbayaan. ilmaade rayaalow dhaqan soomaali dhaqankaasi miyuu ku jiray? waa maya. annagaa dadka laga xaqdaray, laga xaqdaran yahay ee xaqdarrada lagu caynayo wallaahi oo billaahi watallaahi inaana been kuu sheegayn qori baan qaadan lahaa waana dili lahaa anigu beenna idii sheegi maayo dhegeys. seedigood ayay ka xishoon lahayn, ilmihii u dhalay bay ka xishoon lahayn. waxay baraha bulshada ku soo qorayaan kuwa u nacamleynaya afguduud iyo kuwa u nacamleynaya qabiilka ugu nacamleynayo ee ma garanaysaaye ku sabood garanayo qoraalay soo qoreen beejajka ay leeyihiin waxay soo dhigeen wilal bay ku soo sawireen, saaxiibadii bay ku soo sawireen. waxay ku leeyihiin
قبضنا النادي أيق يبايس عينا يا اسمه أوجا موقتي عيب والله عيب لو ما انتان مقل الجري موقت والله وبالله تلا عيب لو ما انتو عين مقل الجري موقتي ده يحدل نورشي قبل هوا شيخال وهوية لكن هو مواطن سومالي waxaa lagu bursanayo ee gabadhiisa yar ee hodan eelmaha nyanke mujqee 6.7% ama sanad ka jiro lagu aflagaadeenayo ee lagu caynayo ee baraha bulshada magaranaysaa ee sumcada iyo magaca looga dilayo maxaad farmaajo u ayn weeshay oo hees farmaajo lagu caayay maxaad u qaadi weeshay weeyaan wiilka yar ee fanaanka waxa nooca lagu caynayo haaskiisi ilmihiisi ilmihiisi lagu dhacay gurigiisa lagu dhacay ana u hadlay wallahi oo billahi oo tallahi ana u hadlay moqtay dhageysta sheekh xalay hawiyanahay intee ka baxday naacan weey heel baan u laasena heel baan ka dhayna dig malidin damirna malidin moqtay wax baash laga xirtaystay sheen gunyay guntu dhash aadi dhageysta wardad kani isma qabtaan kuwa afguduud u nacamleeyo afguduud kuwa u nacamleeyo ee leaderka u yahay ee uu barmootar gareeyo ee saqiir iyo kabiir iyo dumar iyo rag aan is celinin ee magaraysaa isu socabtumayo ee loo ilaalaasayo ee loo ilaalaasayo loo ilaalaasayo muqtaxaq makiyaan ka aamusi karnaa ميكا موسكرا والله وبالله تالله انا شقك صبحي يا والله مساكين كا الهي فنان كا صوماليات فنان كا صوماليات انا ما انت اوهد ليو حقنا الشيغيو رنتنا الشيغيو وحا عرورتيس الله عينيو arrutiisa loo caynayo ee haaskiisa loo caynayo ee gurigiisa loogu dhacayo ee loo leeyahay khaniis weeyaan loo leeyahay wallahi oo billaah talla anaga umada adeer ugu sheegayno hadaladiisa xoojinayna aadi dhageysta meel walba taa joogti soo dhawaada siina share garee maskiika Soomaaliyeed waxa loo bursanayo madaxweynahaaga maad caysid heesta aan ku dhiibnay maad ku caysid madaxweynahaaga aadi dhageysta ina u istaagno wiyan ku xumaantiisa foofinay ku tal male talkiisu wax kale taqaatsiin moqtay wallahi been ma aadi dhageyst talkiisa irbad kale lagu muday moqtay talkiisu irbad kale lagu muday aan la garnayn moqtay oo galabti soo dhaad wallahi billahi talaynaa been ahayn wallahi billahi talaynaa san been ahayn laakiin waxaan ka aamusi karno ummad Soomaaliyeed ka aamusi karto wallahi oo billahi oo talaahi inaysan ahayn sababtoo ah waxa ko fiiri hatta beechajka naftirkooda magacyo u sameeyay community-ga saa lagu ceebinaya laakiin ma aha waa in internet-ka Facebook ku dagaalanto ee tuugada ah ee wada qeylida badan ee magaraysaa qabiilada kiciso ee dhacnacda ayaa aad la joogto ya wiilka yarkee reerkiisi iyo gurigiisi loo dhacay yaa aynaa ma taqaanin ragay dumarka xiraan oo guriyoodi wax ka qaban waaye oo reeroodi wax ka qaban waaye oo annagu arkayna booliis ay xireen oo annagu arkayna naagihii booliis naagta haday ku rabto booliis kugu ma yeerta moqti aad ii dhageysto baashina iska qaada weeyaan wallahi billah dhiigga markuu igu kaco anigu ama family man moqtahay markuu dhiigga igu kaco oo wallahi billah caruur yar yar oo wax laga sheegaya markaan arko xaraq ilk because when you are father aaba markaa tahay aba markaa tahay waa dareemaysa owlaadda yaryarka ee naxariista iyo qofka madhaliiska ah ee ilma dhalin ee naxariis lahayn ee aabaan ahayn ee ilma yar ku xadgudbayo ilma yar ku xadgudbayo waa laga roonaha la sheegaya kaa weeyaan sababtoo hadduu nin rag ah oo laandheer dhalan yahay oo wallaahi billaahi tallaahi naag iyo gogosheeda garanayo aqoonna u leh oo wallaahi nin maskaxdiisu furan tahay ee tahay ilma yar oo hal sano jiro baraha bulshada intay isku kaashadaan rag iyo dumarba inay intay soo qoraan dayax dal nuurshe waa laga roone ilmaha nin baa u dhalay maysa dhaheen weliba ayaga oo gabar laga qabo kuwa kale ee hadalka xoojiyay annagaa beenayna kuwa kale hadalka xoojiyay ee hadalka barbagaadnada u geliyay baraha bulshada iyo Facebook u geliyay waxay ku leeyihiin ayagii baa la xiraa moogtay ayagii baa la xiraa oo fiiri naag Mareykan joogto Yurub joogto when she loves you
marka nin rag oo laan dheer adkiisa goosanaya aad tahay oo laan dheer dhalay saddex lugood ku taagan saddex lugood bannaanka dhigta ku taagan markaad tahay naagtu booliisku kuma wiciso moogtahay naagtu shinaa gana call you police policena ku xiraya moogtahay risaray oo dhar wax la dhahay iyo eeriyadan hasoo istaaganaya cid ku dhahayso mule moogtahay eeriyadii dhegaysa wallaahi billaahi dallaah bay dallur shatol buu baanana tolkiise because waxaan tol ku nahay madaxweynaha ummadda soomaaliyeed mudane maxamed cabdullaahi farmaajo yaa loo caynaya reerkiisii iyo gurigiisii loo caynaya moogtahay oo loo flagaadaynaya oo ilmihiis yara loogu dhacaya moogtahay soo dhawaada siisher grey wallaahi billaahi wiilkaa yarkee waxaa loo flagaadaynayo ee loo fiiri soomaalida dhaqan xumadaan ku arkay dhaqan xumada soomaalida qaarkoodan ku arkay war ninka qalbigiisu wanaagsan yahay ninku qalbigiisu war mar walba inuu sida duqbilow qof xanaaqsanaado oo indhaha kugu soo gubo waxaa ka wanaagsan qofka sida niyadda saafida qalbiga wanaagsan kugula hadla dayax dallurshima waxaa loo leeyahay waa khaniis hadalka wanaagsan uu ku hadlayo ee macaan ee magaranaysaa walaaltinimada leh ee hadduu kuu yara aboo walaal aboo macaana uu ku leeyahay ama walaal ama abbaay uu ku leeyahay ma intaasaa loogu yeerayaa waa khaniis annaa ruta idii sheegana dhegeyso ninka ragge ee laandheeraha laandheer u dhalay naag ama gabar afka uma dhigta dee fiiri waad ku ceedaysantiin aad baad nagu bahdilantiin moogtaa inuu laandheere laandheer dhalan yahay oo sanad guuradiisii iyo jaceyl wareha marka jaceylkaaga meel walba aad joogtid baad afka afka ula gelaysaa meel walba aad joogtid baad raxmadda iyo jaceylka tusaysaa ceebna male cayna male ninka ka xumaanayo ee aan fiirin karin ee qaabdaradu la tahay ee ceebtu la tahay waa ka asaga dadka caynay fiiri tuug intuusan tuug ku dhihin buu tuug ku dhaa moogtay tuug intuusan tuug ku dhihin ayuu tuug ku dhaa moogtahay aad ii dhegaysta wuu ka xishoonayaa wiilkaa yarkee iyo gabadhaa yarta isjecel ee maasha allah ee ilaahay quruxda iyo sharafta iyo heybadda iyo kalgacalka road modelka dhalinyarta soomaaliyeed weh ee gabadhiisa sanad gurada u dhigtay war dhaqof soomaali nuguwa aniga xataa aniga igu dar aniga naftirkayga igu dar war soomaali naagta intaan gursanno oon dilno oo nac ka siinno oo bud u qaadanno oo qaraacno oo ilmaha kordhaan ma tusno jaceyl iyo romantic ma tusno wiilkaa yarka waxa loo bursanayo ee loo dabagalay ee loo caynayo xalaashiisa weeyaan waa xaaskiisa xalaashe qabiilna male naag aadii dhegaysa laakiin seediyada way xushan weyaan kuwa kale usoo raacay kuwa kale usoo raacay ee caynaya khaniisnimada ku caynaya ayar macaana ninka ragge waa ka naag heystada adduunyadan waa kaka qof dumar ay garabkiisu taagan tahay kaasaa laandheere laandheere dhalay oo laandheere laandheere dhalay oo laandheere laandheere dhalay oo wallaahi oo billaahi tallaahi nin karmeed rag rag dhalay oo gabdhihii wiilal dhalaya moogtay laakiin tuug meelaha wareegow ma garanaysaaye asagii baan gacanta waxba ku hayn markuu wiilkaaya gabadhaa yartee oo sanad guuro jaceylkooda iyo guurkooda dhigaraya markuu arkay ka xumaaday ciil iyo jalasi iyo maseer intuu qabta ma qaban kara awoodda iyo fiiri hadalka iyo raxmadda ma samayn karo kuwan kale ku dhaganay seedigood ka xishoon waayo yaan ognahay moogta waxaan ugu hiilinayo dayax dallurshe waan ogahay moogta reerku ka dhashay baan ogahay ciduu ka dhashay baan ogahay waa wada mucaarad qaar muxaafada way jiraan laakiin dayax dallurshe waa muwaadin soomaaliyeed oo wallaahi billaahi tallaahi soomaalinimadu ay ku weyn tahay diinta waa taa ka baxaana waxa loo bursanayo ee loo caynayo ee bijaale iyo gruubkiisii iyo naagihii u nacamleen jiray ee qabiilku qaaday ee dumaashiyooshood ka xishoon waayey iyo kuwa qabiilku qaaday ee seedigood ka xishoon waaye ana runta idii sheegaya dhaqanka soomaaliyeedna ana aad ugu adag moogta wallaahi billaahi tallaah ninka walaashaa sariir seexiyey adigana wuu ku sigay moogtahay tab aad ku caysiya tab aad ugu jawaabtid wallaahinaysa adduunyada jira maalinkuu furo gabadhaas maalinkuu seedinimada ka baxo maalinka waa bursan kartaa aad ii dhagayso deexdal nurshe annagaa garab taagan annagaa sabood garaynayno waa muwaadin soomaaliyeed waa laga hiiliyey aad baa looga hiiliyey runtii xaqiiqdii baan soo ogaanay moogtahay runtii iyo xaqiiqdii ayaan soo ogaanay moogta aadii dhegaysta xaqiiqdu waxa ay tahay waxaa weeyaan afbiijoole saaxiibkay mucaaradkii kii dowladda nabcaa kii shalay qabiil ku faanayay kii qabiilka shalay sheegtay kii dhahaya reer baan ka dhashay kii dhahaya reerkaygaan mideeyey kaasaa ku yidhi abwaanna ma hadda sirtiiso dhan banogna moogta
أنا أقول لك هذا مقع بالله مقاية من يابلوس مقاية فرجينيا تقنى هدان تقو أبوان أتقو هاف قرابة وقاضو أون دهو رياح لبات صدن كاقة دولار قرابة دانا كسينيا سوقر شقا قلني وهير قرينيا صوبتها بيجيك باي سوقر بموكتو وان بحين كراشحات مد دليفتو اي فردو مالا اسكت جوغو ومالو قاية قرالا يان كسو قادي كرام دي كرا باع قرابة كو قضيا كي قرالك كي تاليفت تا سوق هذا يو كنت الدولار دير كرا ميلا كوابيس أبوان بان هاي من ديكر لكن مع ربنا يشكر للمشو هذه دقيشت ويل كان يركى إدن يرتى الصوماليات قبيلنا ما قانو سو لي قبيل كشاكينا يعني انت هاد هيد كلا قارشي موغي اي قرب لعانت كل عضي موغي ولم ما أركنا سو ضيح دل نورش قبيل كشاكينا انت وراشي اي انت وفن كجرون أركي مقالوين كالصوماليات مدوسن وهيسن ام هيستي سي تاليفتي سو اي سمرين مالي حلويري كاري اف بي جولي موك تاو ولي لي وان نقان موك تقراب كيسة سرتي سنة بنا كيت ما تموك تاو والله انا كان المرة هيد كاي قاري موكت مركي اللي يري مركي ويل كاي يركي اللي يري اي صور الصور ديجين اي المي يرا ابان هاي موكتي فيري ابان هاي المير او هل سنجرو يا لود عاي معناها سياسة برتا قلي كرتا معيتها ليه دي عدل نورشة والله دالي المه قبض لو ذي بي عينا يان ما حشونا يا حتا كوة كتا غير ايو اي كتا غير ايو اي كتا غير ايو اي قو سبعين ايو اي ادر بانقراع ايو وار قبضا كحشونا war wiilka ka xishooda war seedigin ka xishooda wuxuush ma tiine seedigin ka xishooda seedigin ka xishooda ariyaa lagu xishooda wallahi wa billahi talla wax kulayn gabadha yarta u dhalay nin bay intay soo sawireen dadal nurshe u saaxiib leeyahay oo saaxiibayhiin oo isla waagi magaray saantuna gursan dal yarta u aha isla socdeen yey intay soo sawireen gabadha yareedna soo sawireen bixu kulayn dax dalur shaqabadhu waa loo dhalay kulayn inta wa ka amusna laakin marka wa ka amusu way moqtano duqbulo sheekh xali hawiye guntu guntu dhashay magarna saa waxba xeerin ee seedig xishoonin ee seedigood xataa ana garin sida loo kaftaa ana garin anaga runtu sheegano dhaqanki iyo asluubti iyo dhaqanka Soomaalida anaguna dulya la moqto wallahi wa billahi talla inu sabbeese beenayn markaas ay ugu darsamayaan kuwa xurshe oo tuuge oo yagiba magaraysay la xanto oo gacanta faraantiga ista gacanta bidix faraantiga isto la yaqaano loog yahay oo waxba xajisan way yaa ugu darsamayaan moogtinta ugu darsameen yaa caynayaan wiilku xileen waa laga roore waa noocan waa nin jilicsan naag buush waa ninka naag shumiye gabar shumiye baasha afka kaga dhufto ee wallahi billahi saa ugu dhago ayana u soo qososho ee tiri xabiibti ee asna wiiraado xabiibti ayana tiraa حبيبي والله والله ندير لاندير دلي ميلو شعاع كقلنا عيد قرري السمبلة لكن ماش اللي قلنا جاي هاي بتقبله وقرري موقته ماش اللي قلنا جاي هاي بتقبله وقرري فرماجة عاي فرماجة هيس كوكوسو ديبيا رئيس الوزراء حسن علي خير يعني هيس كوكوسو ديبيا عاي او هيس كو ها هيس بان كو ديبيا هيس رئيس الوزراء حسن علي خير عاي او هسكو عاي هداد عين ويش هداد عين ويش السوق هذا ويشنا وكو عيننا انغو اسكو دوبن وانغو اسكو دوبن وانغو فيسبوك كدغالنا وانغو نلا يراد هبل هبل وانغو رهبل نلا يراد وكو لا دغالمينا اديان كو لا دغالمينا فرا كو لا دغالمينا حاسكاغي بانو دحينا عرتادي بانو دحينا ونيك رغه نيك رغه حد دفيرو وا تبر بي وين سو دواده فضلا ميرو بيتا جوكتي تبر بي وين موكتا اي تبر بي وين مالك كلا دغالمان بي غران وين علمي يرا بي ودعين انا دقبلو واي ستيب ان اوسو سمي واي اني ستيب ان ارنتن اوغو سو سمي متقاني ديح دن نورشه الى يركيس وك دولته نعب ويان مقرسا شيخ خالو دن اي سو رعدي او اني معارض اوغو نوقتانو دقبلو موكتا شيخالو دن يا عرب بيجورا كي عليادة دادينه واقو دولادة معارض كود نقضيهن كتفاي اي كوري دولادة اسكار يا شيخال نين ينناقبا انو ايسو فريستن موقتا شيخالي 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 انتي كباح ضيه وانو عاني انو مانا شيخالة قانا مانا قبيلة قانا انو دقبلو وار مانا دقبلو وقبيل قرري انو نو قبيل واحان جعلاي واد دولادة ايدا دولادة سيو حويا رقهو قاميو يا حكومة الدولة ده يعني نقول extremist pro government الدولة ده تاجر أنا شو ده وهذا فلان سيشر غريم يلبي تجوكتين هذه
ما أنتنا ده دل نور شيء وشي خال وين أنا أهلي ما أنت شي خال إنها تكدعون إنسان إلكو جن نقضي أو حاسسكين اللورد عاية أو عرورتين اللورد عاية أو المين اللي هاي دي أنا هلقى قاده والله وبالله وطالله نوصن تقبلوا إذا كاموسين رنتوا إذي الشيء يا موكتة وري عدو يدي اللي قلنا ليه marka adoo sheekhaale lagu leeyahay DNA ilmahaaga halaga qaado lagu baahad dilayo ee qabiil lagu soo dhumanayo ee hadar lagu beer la xasanayo ana ruuta sheegay waligeed aan leed bana garta kala gooyo muqta waligeed ya leed laan dheeraha laan dheeru dhalay ya garta dhax bartanka ku dhufta muqta kuwa kale ee wuxuushte ee u soo raacaya wiilkan u soo dhumanayo ee ku caynaya naag buushumiye naag gabar buushumiye waa haaskiisa oo xalaal ah oo ilmo u dhashay oo jacayl wareeh su'aalada nalaga ma helo muqti we don't have aniga markan kow iska bilaaba number 1 nalaga ma helo dehdan nur show kale tan nalaga ma helo nin gabadhiisi ilmo u dhash markay anagu gabadhu markay ilmo noo dhasho waa ka arna banaka u baxna waan arna su'aalada wasna qana muqti we go outside banaka u baxna waan arna gabadhii carurtii buuqooda ka arna hadalay jecel yihiin kuma dhahno waxa weeyaan dhaqaalan siina biilkan siina waynu ka dhumanna waa wiilkani maashallah ilaahay baa xaaskiisa jecelaysiyey ilaahay baa carurtiisa jecelaysiyey ilaahay baa gurigiisa jecelaysiyey macaaybu ku yeelan karaa walaal macaanuu dhahay hadal wanaagsan bay kula hadlay hadal wanaagsan oo sharaf loo qadarin leh oo muxubba leh oo magaraysaay ixtiraam leh yaan waxaan u leeyahay waa khaliis bal leh no you lie You lied. Waxaa rabtay markii lagu diiday. Waxaa rabtay markii la diiday. Waxaa rabtay markii laga yimid. Day ragu caay kuma noqoto. Laan dheeraha laan dheeruhu dhalay. Ee libaaxa ee. Wallahi oo billahi oo tallahi. Saddexda lugood ku taagan. Ee waligii gabanin. Ee waligii cabsan. Yaa dayax dar nuusha garab taagan yaa goob soor moogta. Tuk tuk dhalay. Oo khayn ee. Oo sagiba la xirayo. Oo askar bursanayso. Oo naagti iska. ناك بمرها ديسك كافوغي شدقيش لان ديرو حلوي قانا قبر ديرتي ما شاء الله ادو ماشي دي قبر ديرتي ادو ماشي دي ادو دل نرشو قب شعيل كأنين كيدو قبتو دقيشو انا اذين فصيري بكتر كاد بحسين بكتر كدوان بدقبلو اذين فصيري دقيش اذيقونا ناك باكو حيرسو كبرسانيس علاشا كوينة تواد مر علاش دا قبرتي ساوينا تو معلي ناسا كاسو بحينو قلكي وكوينا دي يادن حتى سررتا وحد كفولسا تكوو وكفولسا تكوو وحلو مقرنس تكوو وكفولسا وحقا فولسا هبن وكبرس هبن وكسو علنس هبن بناناسا لغو قبنا يبنوكتا كواسا شاكي قلي لان ديرهان لان ديروه دلي افنان كالصومالية دي ان دولد ودو تاقير سنهاي اي دول مديد كي رياقة الرحمة دا قواتنا ياري حاسكي سي إلهي قروح دا إيا الجنيها إيا الشرفتا إيا كرامة دا إيا مقدلالكا أيوغو سند قبو الماء السوطة دا إيوغوسو أرديسو إنك هذا أقول رياقيسو أيوغو واد ويسي موقتاي You don't have it me he said it قبر سيدا كوجعل أو سيدا كوغو رياقيسو أو سيدا انتي كوغو تمد أن داد كحشونين أو إن هاي كلي أركت You own eyes كلي إن هاي كلي أركت مهيستي وضاوتي جلس بان نغطي لان دير ياشم حلوي غنا دقبلو كرتي ويقصلا مركا أركان ويفرحا ويقصلا إلهو يا إغاد لغا ويلكا سقلتو يا نوني راهنا موقتا هذي يا هذي هنا قبيل يا ميركا انتات وصو رومتي أو ميركا وصو قشي فرما جاي عاي هاس بان كود لي بيا وحان كود لي بيا خير ان كود لي بيا هاس تيس اي عاي هدا عاين ويسن قنيس بان كود تلمامي ناك تهدي بان عاين يا المهاجي بان عاين يا وار قن قن دشي تنانا رنتي دي شاكي سيدي والاقا حشو سيدك نيكا ولاشا انتو قبطي سرير ساري سرير لفولي او مقرر سائل مكدري او المهي مقص لوقا تو حضنتي او كجري او مديق واركي او مقرر سائل مهي يراو عنتصي سنه اير معان سيدي سيدك كورستكتا هاو كام سيدي سيدك او واحا صور نبه سومري او واحا صور دعاني ديقا سواركي سيدي بات هرتي سيدا كتكتين ادكو افلقات دي سايد كل كفتن تايد معناه براها بلشادة كو عايسا ميانا ضمير لحين ميانا اقل لحين سيدك والله
kagadunta waxaan adi arkin you are kamogt waxaan adigu indhaha saarin fiiri adigu waxaan indhaha saarin you asaga indhaha saaratii kula dhalatay ee caloosha ka soo baxday ama inaadeerta ahayd ninki qabo waa laga cararaa sababto waxaan adiga noloshaada arki doonin cimrigaaga inta ka dhiman aadan arki doonin indha saari doonin yuu indhaha saaro maqa suqaatuu kala gooyey habeen madowna laydka u dansaday moogta gun gunda shabatiin dhaqanka aad idinku xun moogta aad ii dhegaysta war sheekh khaalku waldahana waa cawaan moogtaa way iska bahdilan yihiin anaa maanta ku tufaya moogta sheekhaashu way bahdilan tahay ma garaysa aad bay u bahdilanta moogta waxbaa lagu qufuray waxbaa lagu qufuray waa lagu qufuray waxbaa loo sheegay caruurtoodii baa dna loo dirayaa weli meel bay kaga dhigay caruurtoodii yaa d n a loo dirayaa d n a baa loo dirayaa waa the on kiris caruurtii sheekhaal sheekhaal ree oo qudub ma garanaysaa laan dheryaasha yaa d adduunyada d n a loogu dirayaa way soo taagtaagay meelsoo cawaan batin anaa idinku tufaya moogta war wiilka yarka laandheera laandheera dhalay weeyaan wallaahi wa billaahi tallaahi ninka caynayo iyo ninka wax xun gabadhiisa ka sheegayo ee ninka caruurtiisu wax ka sheegayo waa mid jalas haysta dee inta caynaysana biijoolo calooshi taaleegtoo naasa nin naasale xaggee lagu arkay nin buu wuxuu ku caynayaa waa laga roone wuu jilicsan yahay wuu dhuuban yahay asagii baa bararan oo calooshii maqashii weynaatay oo halkaa raggu waanay halkaasi timo ku leeyihin moogta xaggaa waanay timo ku leeyihin raggu xagga habadka waanay timo ku leeyin moogta u fiirsada ninka nin caynayo ee ku dhacaya nin baa laga roone nin baa noocane nin baa saane ninku waanuu halkaa timo ku leeya sida duqbilow kaleeto laan dheera laan dheera dhalay moogta xabadka waanuu timo ku leeyay xabadkiibaa khafiif ku ah waa soo isaagaysaa afki ku guduudan yahay meelo qaarkooday khaldan yihiin nin rag e laan dheera laan dheera dhalay oo fanaan soomaaliyeed oo dowladdiisa jeclaaday oo waddankiisa jeclaaday yaad farmaajo cay leedahay yaad khayra cay leedahay kadib haddaad cayn weyshidna gabadhaadaan caynaya adigaan lugahaaga tilmaamaya adigaan hadalkaaga tilmaamaya gun gun dhashaybaati kuwa soo raacay kuwa soo raacay ee baraha bulshada ku faafinaya maskiinkaa ilaahay iyo xaaskiisa iyo ilmihiisa ku faafinaya baraha bulshada ku faafinaya ogsoonow ogsoonow owlaad haddaad dhashay oo aabba aad tahay iska daa kii laga roone ee ma garanaysaa ee naaso leh ee caylay een caqli lahayn ee isagaba loo diro ma garanaysaa islaantu iska buriso kaasi kuma jiro moogtahay kuma dari kaasi laakiin haddaad aabba dhasha haddaad aabba tahay ilmo dhashay ood caruur dhashay oo owlaad yaryar aad dhashay adeer wallaahi oo billaahi tallaahi gabadha yaree hodan ee dayaxdal nuursho u dhalay ee uu aabbaha u yahay ee asagoo halkan taagan asagoo halkan taagan weeyaan waa right deer buu taagan yahay gabadhiisii asaga in la kala goyaba malaysaa wallaahi inaadan afka ku soo taagteen afka inaadan ku soo taagteen haddaad aabba tahay weeyaan aad ii dhegayso aabba haddaad tahay ood ilmo dhashay ood caruur dhashay oo aabba lagu yidhaahdo oo naxariis aabbanimo ay kugu jirto wiilkaa yarkee ilmaha yarka u dhalay wallaahi oo billaahi oo tallaahi waad ka fogaanaysaa laakiin haddaad nacas nacas dhalay oo doqne oo magaranaysaaye baaba'e oo bararay oon aqligiisa ku filleen aad tahay wiilkaa iyo gabadhiisood caynaysa anagana kaa dhicinayna runta kuu sheegayna dhegaysmo war sheekhaaley sheekhaaley baaba batin gun gun dhashee wada bahdilan baa tanaana runtiidii sheega duqbilow moogta wiilkiina yaraabaad ku daawanaysaanoo xaaskiisii iyo gurigiisii loo dhacay oo ilmihiisii yaraa d n a loo dirayo oo community bage intii lasoo wada samaystay la leeyahay ilmaha yarkae nin kalaa ka dhalay oo u dhalay xataa kama xushoonayaan gabadhooda kama xushoonayaan waa kuwa biijoole aaminsan moogta aad iyo aad kama xushoonayaan they not even ma qajilayaan xataa markaase waxaa u soo raacayo kuwo kaleeto ayagii wax xejisan waaye moogta kuwo wax xejisan waayey kuwo wax celin waayey kuwo wax xejisan waayey kuwo wax celin waayey cararo la yaqaano ma garanaysaaye shucaaca iyo tooshka uu saaran yahay oo toos uu u saaran yahay yaa u soo gelaya oo ku dhahaya dayaxdal nuursha waa qaniis dayaxdal nuursha gabadhiisa noocan dayaxdal nuursha saan buu ka baxay dayaxdal nuursha waa inta dayaxdal they don't even know because when adi markaad is xisaabisid when you know it who you are
ده يك دتك وتكال لكرته لكن مركز هذاك النصبات هذا الحين وتبهد لنتها وهذاك النفتر كاجع عايود البي هذا والبو ترى هذا دبك وقصة النقرش على الوير دبقشت أو الوير دبقشت أو العرض دبقشت أو الحاس دبقشت ولا جوجريا ولا جوشوف فاجيا هذاك ولا جو دبقريا مكته بل قوة عينا وإذا كرا إذا كوا حاس كينا أفكش مني نتوصل بالوكا هدا لان دريال تين أو قبل قبو أو لان دريال لان دريال دلاتين بل نتوصل أو نتوصل لان ديرو دلعي إفنان كالصوماليات إدادير إن عنعود كوكارين إن كرامي حشمت إنبا كوكارين إن كرامي حشمت إنبا كوكارين قبا ديسا سونا سنة قرو دكتي أو الله لان ديرين أو برتاسي مقرر ساي فرحد أسيا حاس كيسيا عروتيسا يان داواني موكت بلا ديكو وحكا الشيقة يو كوحكا سوقورو يو كسور كيسا بنان كسودق يو كحمانتيسا بابينا يو كقابد ديسا عينا يو كالما يركو دالا عينا يو بلا ديكو سلان ديري أو لان ديرا لان ديرا ديري أو سو دقبلو وكلتو حقا شوفكا دو تمكولا بالبرت برا بلسو سوستاك هل كحوات كسيد دقبلو وكلتو أو تمكولا إلا نك الرجل وانو حاد ليه موكت مرك هالكاف بيجوله وسوي استعجسي حبت كاجو وصبي بحمقتي ويل يربض حكشجسة أنا أرنت الشجن وأقرن مقتي قلت نشمح شرط مقتي ده عدل نورش أنا وكنت أجر شغال مي هني قبل الله يقول ترسانة ما بيه بيطب ما أنا بقبيل عصب أنا ريو أرد قبله هذه دقيش ده عدل نورش وحن كنت أجر إن ما أنت كتاجي السنة هاي إن كقرا بستاجي إن ضعفي دلعي أو نعسة أو جاهلة أو عروري أبانا أبني ما لاي قبتي ما أنت والله ده عدل نورشي هسيس يا ملها اللوتي يا شيخاشة يا ملو أسعدي مرتيله رابي ملها وحبيك بقل أنا لاندير لاندير دلو بناك هدقو سومالي محمد بان موت لاندير لاندير دلعي أو بناك هدقي أو دقبلو قبلو فارح ولا الكيس معو كي كيرا بشير بلا متانين حسن قرو صاحب كيس قرشو درس كيس كنو لو رونا قرسي كوسا هاجاب بكجا لكتي معان شوري بناوين شان تابق ابا قوري هل كاسي مقرر ساي بركتا ديرستان موكت هل كا بركتا ديرست وانا داواني هيسا لودي دي وحان وحان مرتيري لابي شيخالي هيس بلودي بي وهويي ودارودي ويساقي ورحواني ودجراري ودقلي مرفلي وحبيك مقل وانا سي دي little baby the little baby كبادنا يرتنا دير كواهي المها يركنا دير كواهي قروح ببادن المها يريسك بيبك السقيرك المها يركنا لقربنا ننعوقض المها يركنا اقلقي سي قلبك سئلالي اللو بهاي حتى هدان ابهت اسكن عنا even the father if we fight I don't arurta mamid qaraacay dumar kama mid qaraacna daano dhaqan baan u leenahay culture baan leenahay arurta iyo islaamu iyo gurdiyaha iyo ardayada mamid qaraacna inta sukaashatay wan maanta u jawaabiya muqti ninka iska dhici aan bursada darabo aan mindi halka ka gali aan AK-47 qaad laakiin ilmaha yarka adeer dhahay ee magareysay xagga socda hal jirke 1 year old kid hodan ilmaha yariiske the baby the little baby I'm a father I have a kid is the little kid ilmaha yarka adeerka u tahay ee laga rabin in nac u soo gadid oo xumaanta xataa adii aabeed iyo hooyada ka dhaxayna tusto loo baahneen oo madaxa u salaaxdo la tiraa adeer macaane tiraa si walbood u xanaaqsanta how come I'm 50 years old silentan baraha bulsho u soo galo ilmaha yarka dhaawac ugu geysta soo jahilnimo ma soo nacasnimo ma soo doqonnimo ma soo cawaannimo ma soo baqdhinnimo ma soo laga roonnimada iyo ragannimada ragnimada raga kala ku caynaya soo ninkaas ma aha ninka laga roonaha ee saqiirka yarka ee garan waa ixtiraamka iyo xishmada ay mudayn garan waa soo kaasima kay raga ka fiican soo kaasima kay ragu ka fiican yihiin ee laga roonaha ee bararay afka gudutay iyo magareysay ku askarta loo soo diray caruurtooda xajisan way ee magareysay baad dilan soo kuwa ma ku laga roonayaasha ee arag ahayna maatida iyo caruurta guriyaha ardayada u soo gudbay soo kuwaas ma ku ina ku tilmaana loo baahay laga roonaha daaban ku tilmaameen dayax dalnur soo kuwa ma ku laga roonnimada ku tilmaameen
إلى اللباح اللباح ودلي إيه سيدة دقبلو كلتو إيه مقرر الشاي شاربها وين إيه حاوات كاتباها كورة إيه صدح للغوات كتاقة صدح إلا دقبلو صدح لغوات بكتاقة واحد قوة يانا واحد يكو كلول ويانا دي دقش عوام باتايل ما يرك ولا قال لحظه عرور طير يرك ولا قال لحظه عرور طير يرك يا اسلامه ولا قال لحظه ولا تغا سوول بي كو قرعان سوول بي دغخ كو سو توران سوول بي افريق كو سو توران سوول بي كو عيان سوول بي كاغا شيغان عرور تا يدبرك ولا دقاقه لان ديرو لان ديرو دلي ادقبلو كل صدخ دو لغود كو تاغا صدخ دو لغود فير صدح للغوض لان ديرها كتاقن ايس هبو ايس حقي جكر عرورتا ايا دمركو كعرب موقت انتو سوفريستو وميلان امادو عرورتا ايا دمركا مغراع موقتا لغروني وكاس موقت اذيا ويقوبي سامانتا كوة سيدقود كحشون وايي كوة سيدقود مانتا كحشون وايي اي حشمين وايي اي احترامي وايي اي المها ياركا قبضا يارتا يهودان المها ياريسكا ذيركا واي المايرك ما شاء الله أدر معانا رالله أدر معانا أنا كسب من حري اللاندرها اللاندرو دلي الدق بلو يا إذا كسب من حريه أديك يا دمشي ذي يا ضيح دلورش يا قبل نير كنا ذير توه هاي مقرر ساي هذا اللي يراد أنا الدق بلو يا إذا كسب من حريه رجع إذا قرع أي إذا ميت قرع أي ما لاندر يا الما والله بالله هالك هلق يهاف بكت هاجين بعدل نرشو أني هذا صدق لغود كت هاجل لان دير دلي وصدق لغود أنقر شو من كت هاجن واني هذا هلق يبر بكت هاجين هلق يبر أدر معان هلق يبر بكت هاجين والله وبالله طلعنا نبني ذي الشجين سيدقود رجك عشون وين وعندنا مركز صوص عطنا واحد كت هاجير إنن ده يحضل نرشو ما أنت مواطنين تشو ماليت أن أوقف إنن aan maanta ku garab taaganahay madaxweynahaaga caay weeyaan raisul wasaarahaaga caay hees baan ku dhiibayaa bijalow kii afka guduudnaa weeyaan mug hees baan ku dhiibayaa caay aan raisul wasaaraha dalka Soomaali hees baan ku dhiibayaa caay waxaad caysa madaxweyne maxamed abdullahi farmaajo caay hees baan ku dhiibayaa dawladda Soomaali caay ma aynay wiilkan ma aynay dowladani ma aynay yiri xamar baan ku noolahay wadankayga nabad baa ka jirto umadeedu way israacday wadankayga calanka buluuga la isku dhaarsaday mudahar muxuu ahaay mucaarad ma rabeena noqdo caruur baan korsada aabanaay waxa lagu yiri waa ku caynaya moogtay waan he ku caynayaa baa lagu yiri waa ku caynaya moogtay caydu marka maxay noqoto maana soo dhaxgal lahayn martiire hilaab iyo magaraysay maana soo dhaxgal lahayn anagu أحبرت كودن نمد دقذين لكن مواطنين الصوماليات مركي عروت ميت غراء الوارك عروت يركو الصقري عروت يركو بعبع يا بعبع يا نعس مقرنة ساي أسكرت اللوغوية أسكرت لقيشت والله وبالله وطلعنا نبيدي الشيقين مر بهاتي ناك رسرور روحال دا ناك تقرق يا إيري دا دقنتين اتماتي مرت نيك الرقع ناك تيسا قنعين وايو نيك الرقع ناك تيسو وحكد القاد وايو نيك الرقع ناك تيسو مقرر ساي لان دارس دح لغو الضغم الله وكلا كنتاقن انو قو وايو والله وبالله وطلع سيئي معناها اريا داس قشقشات او سعراء مانين قشقشات ايو ان قرق اي عرور بان او امانا يا اي عرور بان صوب وقريه رسترير اوضر وحلد ايكا قادتا سي او سر انتربتو قسمين وين لان دارس ربتا موكت كان نوع عاسو كلاتي mid xabad ka weyn iyo oo magarreysaa aan tiba ku lahayn bartan rag waanay tiba ku leeyin bartaas xaga waanay tiba ku leeyin magarreys laan dheereyalna yihiin magarreys caruurta ka arraan dumar kara ka arraan rag uu iska dhiciyaan moogta yaa wiil dhalinyaro Soomaaliyeed oo fanaan Soomaaliyeed oo laan dheere dhalay oo xamir degan oo gabadhiisi arooskiisi dhiganay waa arooskiisi weeyaan labaad dhiganay iyay baraha bulshada u soo galeen oo magac xumo iyo social media u gali magtum gashi kulay waa laga roone waa kan war inta aadan dad caynina markoro taba qoraal iyo magareysaa maqaal qof ka soo dhigin is xisaab adigu istaba gal adigu maxaa khaladaad ka baa meelaha siyaasaddu waa okay rag u hays bursadaan oo siyaasaddu haas ku bursado oo magarreysaaye mucaarad haas ku noqdo oo dawladda ha la caay hadil rabo oo dawladda ha la amaan hadil rabo laakiin ilmayr iyo haas min dubagelina
وردي حدا لورشي مواطنين الصوماليات الصومال نمد جعل بني شيغي هادي دغيشت دي حدا لورشي وويل كنغويان شغال لكو ديني ماينو مرتيره هرامنا كو ديني ماينو هويانا كو ديني ماينو دارودنا كو ديني ماينو اساقنا كو ديني ماينو ابقال عثمان ومحق عون جري ابقال عثمان ومحق عون جري ورابتو يهين ومقرر ساي ويل كابتقو وهايان المي سدينا لو دريو مرتيره هرامي ايه لو لسوغليو لبهد دليو ابتقود وكو دحنول وليبا عاصمة دودية مقالود كو دحنول عاصمة دودية مقالود كو دحنول لقو بهد دليو ايه وليبا افكا سياستان كو دين مين waxa loo bursanayo ee loo caynayo ee arurtiisa loo caynayo ee loo daba dhiganayo waa farmaajo ay dawladda caay ma rabeen oo siyaasada dhaxgalo wiilkan waa fanaan Soomaaliyeed waa fanaan Soomaaliyeed waa fanaan Soomaaliyeed waa fanaan Soomaaliyeed fanaaniinta Soomaaliyeed siyaasada ka haaraane fanaaniinta Soomaaliyeed siyaasada ka haaraane fanaaniinta Soomaaliyeed inay siyaasada dhaxgalo waa ka haaraan fanaaniinta Soomaaliyeed umadoo dhan bay u dhaxeeyaan markay wanaaga falaana duqbulo wakulato la dheer dhalayba garab istaagay oo kale xanin moogt wallahi billahi talla kale xanin oo xaq sheegay moogt aad iyo aad marka ku wadaniinta wanaaga jacelo dayax dal nurshe barbagandada iyo beenta laga fidinayo waxba kama jiraan waxa loo caynayo reerkiisa iyo gurigiisa iyo aroortiisa loo caynayo ee dhaqan ay Soomaalida lahayn noolo soo dhaxgeliyay dhaqan aan Soomaalida lahayn noolo dhaxkeenay dhaqan aan Soomaalida lahayn ee aroor iyo dumar lacay noolo keenay waxa weeyaan farmaajo ay macaynay khayr ay macaynay weeyaan inta ay ku ekaadaan ba wanaagsanaan leed inta ay ku ekaadaan oo inta wiilka loo bursado iyo fankiisa loo bursado wallahi billahi tallaahi waxay ahaan leed doodi kaftanku qurux badnaan la moogti wiilkan af Soomaali fiican buu ku hadlayaa af Soomaali wanaagsan oo aan xanaf lahayn oona cayil lahayn oo aflagaada lahayn oo wallahi tarbiyad wanaagsan aabo wanaagsan iyo hooyo wanaagsan ay soo korisay hooyo wanaagsan iyo aabo wanaagsan ay soo koriyeen oo ixtiraam iyo ku hadlay waan dhegaystay moogti ana aqoon ma leeyahay abgal waa laan dheeryaal dhalay weeyaan wiilka abtagu waa hayeen ay soo koriyeen oo naaskoodii soo nuugay oo caanahoodii soo nuugay yaa hoostooda lagala baxayaa ilmihiisa loo dhacay abgal Usmaan Sheekh Maxamed Cabdulla Xasan baa wuxuu yiri daris wanaag ugu tag mowte dariskoodii iyo caruurtii abtiga u ahaayeen ayaydii ay abuulan ku ahaayeen ee DNA-da loo diray lacaynaya ee aamusan yihiin bal la yaabanaya ilaa hadda boogta ee musiine la iskugu wiilku waa la iskugu tagay moogta waa la iskugu tagay afarta koono ay ka mareen afarta dhinac ay ka mareen moogta sharaftiisi magciisa dhulka la galay anaga laakiin u taagan laakiin anaga annu xaqa ana kale xan moogta aadi dhageysta ugu dambeynti ayar hadda laan dheer dhalay aad tahay oo gabar ka qoslin kartid oo gabar aad ka qoslin kartid oo gabar public adoo joogo gabar Soomaaliyeed oo haaskaage haaraan kuma dirinaya gabar Soomaaliyeed oo haaskaage oo adigu aqbaltid ilaana waa sunqana culture ka leena moqti gabadha marka laba ka dhalno ama saddex ka dhalno ama halan ka dhalno waxa weyn shiban oo yar carna baatiga ay wadato ee kaliya ka dilacsan miya ma aqaan iyo guriga iyo dheebarka wax saddex yaal miya shiban oo carna shiban oga arnaan banaankaasi meelahaasan wareegayna raidna wanaana tusaale ku ah banaankaasan wareegayna gurigiyo kala degay gurigiyo qeylada dhamaatay gurigiyo la kala seexnay inaad tagnaan jacalna we are same all men all Somali men he's a new generation hal sana ali haaskaaga xagees ku raacdeen way after 1 year oo dilma dhasheen you guys go outside no hadaw bootan qurux loo tagtay dad kale maqaaxida Soomaalida geysha iska daa haday ku tiraado meel baa wax sameysana naa nagala tag wallahi billahi talla ku furayna wa tiraada taa nurshe laan dheer dhalay oo xaaskiisu jaceshay ma sha Allah qurux badan gowda duubku u xira baalka soo marsatay guduudna asaga suu qurux badna ayada asaga sidoo isku riyaaqayeen anigu waan ku farahay kus xumaanigu ma jirto
حمان أنا جو وجدت مركان أركي قوادي ويلك خروف بنا الصوماليات وانا أنا جو رصاص وكلية قد قادر أنا جو رصاص دبع عدس وكلية شيء دلقات كاس وكلية شيء يا شيء بيش كاس وكلت قوادي المكان علي وري وشيت علي هاي أروس بود قد يا وانا أنا كاس وكلية قد قادر يا إيه قد نين كاس وكلتو سوابتها شو البونس كقول قلوا يا شو البونس كتنيكو أيا من الصومالي أيا من الصومالي مالي كان دمع دينا كحيسيت حاس كاق إنا كحيس يو أم توكن تي راين ناو أو عينا يو ويلك الصومالي عيني مالي كان رتعرض هذا حاس كاق إنا كحيسيت ونب عليس باكو سارا نب عليس إي عاجس باكو سارا إن لغو غو صورو عرورتا يناك تدو الله سعوين لغو غو صورو أو لغو عركات كعرس هذا مريكان جوغو أو يورب جوغو أفريكا إسكابت دابا يدي أفريكا إسكابت دا أفريكا forget it أفريكا وابد that world forget it أدو ودما هرمر جوغو وأمريكا جوغو ويوروب جوغو وكندا جوغو وأستراليا جوغو حتى حاسكا يا عروت هذا ما جاي كرتي you cannot ما جيلي كرتي حتى you can act ما act grand كرتي to take outside eat a dinner play happy فرحات قصلة قبل ده أفكا كاشمس أبان ورقنا موكتي أبان وركس you feel shame You feel shame, magarresa, adia. Lakin landera, landeru dalay. Asimat danna dia soo jogo. Magalama danna dia soo jogo. Oo magarresa, dalki Somalia jogo. Sharaftisi, haskisi, halalwe. Ilahay u halale, aruru dashay. Magarresa, ujaliyay. Waban, new generation, waban, new road. Agliga, hirmay bufri. Adoo meelaha lagu bursanayo. oo arqad lagu gooniyo iyo magarraysaado naasala xayawaan beddelay ee walaalaha ku haya bijor ya lander dhalayo anagu dhan naga tagay oo magarraysa war video go dib ku celi reward samee you will understand wa ka maqan ba famisha wal video wiilka dib u celi mar walba ku socoli ta clip ka yar when the wife and the husband coming together look the face look the eye look the emotion You will feel it. That's a right. That was the most beautiful family I ever seen in a Somali society. In a Somali people. Even when I'm working with Gursani, I had to arrest the guy. Somali the group had joined. Is arrestian? Is Hulk Lokreyo? Is Garsko Lokbihyo? Is arrest Kodi Uyai? All the Damashada? All the Brambura? All Funanilla Kena? Wilki Agawadu? Marking like Sukano? Is Gandala Lodiwo? I'm a Mindida Lodiwo? Where can I Hishanayan? San Udiwaya? Gandala of San Ugilia? Where do you Kashania? Edda do Kashania? Hishot Kalkasu Nogosuba? Now a bad dealer. Yet God the Gurga Lagarasam. Landera. ayadu hal daayo dhashi oo wallahi billahi talla wa marka waan wada ka wada arra marka hal daad dhashi all the somali men we say I'm telling the truth hal daa markay dhasho oo ilmi yar ah wuxuu dhahay soo isku dhaxay aan madax ku xoqdo madax xanuuno you wanna go outside you wanna meel free garaan cuna moqayilaya ama starbucks ba free la dheer dhalay hiic maskaxda nadi buu bedelay Me to Salahan. He changed my mind. Say like, when I watch the video, who's this? The Somali. Yahweh. The Nurshi. The Nurshi. Ha. Wilk Fanaka. Ha. O Somali joga. Ha. Hammer joga. Yes. Go on Yahweh. Ask his way. Gormis Gursi. Salat Kor. Will you go? Mark historical listener. Will you go out? Managa go out? Ha. When you nick a Dulgat Badana. When you nick a Bishin Badana. What? Then what we say, Somali people, Mahalena Mark, where is Hirte? Where is Hirte? Sihirbe Sisi, Sihirbe Kushupte, Sihirbe Tekabah, Wakatak. I call a local Mark, we will put the lip. When we see something, that's why we run. Oh, Markaratu, Waka Arjin Moktarima, no Asmokta. Okay, right now, Mahada Mark, his own say, dear this, Yasuka Ukulay Mokt. Si diyadis aya suuq ugu leey moqt iyo kuwa maga raysay la dareyal la dareyal dareey oo iska fogaanay moqt aad iska fogaanay waa iska fogaay moqt bulis ba warqada geeri aad warwaydu salaam ya mark dhaxdal nur sana ku taago la macaan gowdha yarta adeer ku ay hodan yiriisay aan abtigu wahay marna adeer ku ay gorulaash dhashay marna wiil saaxiibkeena adeerkay u dhalay ma sha Allah maantana idii hal
adiga iyo gabadhan idii ma hadlina ilmaha yar kaana u hadlin maanta ilmaha yariiska ee lagu soo xadgudbay magaraysaa ee kuwa qaabka daran ee ku soo xadgudbeen iyo laandheeraan laandheer u dhalay ee laandheeraan laandheer u dhalay ee duqbilow ee saddexda lugood ku taagan waa soomaaliga ugu horreeya saddex lugood ku taagan weeyaan saddex lugood saa ugu taagan weeyaan aad ii dhagayso ee aan nixinayn gabanin weeyaan three legs saa ugu taagan the first soomaali mee saddex lugood ku taagan have you ever had that word weligaa ma maqasha eragaas weligaa allaha eragaa ma maqasha laandheera laandheera dhala caruurta iyo islaamahad mid qaraacaysa moogta bagdhi aad iyo aad ii dhagaysto waxaa waxa loo bursanaya deexdal nurshana waan idiin sheegay waxa weyaan madaxweynaha dalka soomaaliya caay waxa deexdal nursha loo bursanaya xaaskiisa loo caynaya waxa weyaan ra-iisul wasaare xasan cali kheyr caay waxa ilmaha yarka gabadha yarka adeerta u ahay hodan lahoyda yariisha ee quruuxu badan ee deexdal nursho inta laga kala gooyo aad u malaynaysid waxa loo caynaya loo bursanayana waxa weeyaan madaxweyne farmaaj caay war waan idin salaamaya maasha allah kheyr allaha ku siiyo waxa wey anigu road monol buubii noqdaba road model wanaagsan buubii noqdaba deexdal nursha sababto ah maskaxdaada wax furo unbaan u baanaa moogta soo hal daa u dhashay maasha allah xaaskiisa jecel aniguna maasha allah ahaafto inaan saas sameey weyaan ma raba in sare odhar laga qaato ma raba inuu booliis igu dhigo warqadaha dhaho naagtaadii baa ku tiri meelahan ma soo gaari kartid ma raba magaraysaa inaan iska barroon aqliga iga baxoon ee noqdoon sarirta fuuli waayo calooshiga weyna tamara moogto waa idi salaamiya meel walba joogtiin soomaali maxamed laandheerayaal laandheerayaal dhalay baa tihiin waxa weeyaan xaasaska iyo caruurtu waa ceeb weyaan caruurta iyo xasasku waa ceeb weya waa laga fogaadaa marka intaasi ilaahay naga cafiyo deexdal nurshe ayar soomaali oo dhan ba ku garab taagan anoo duqbilowa ku garab taagan waxaa weeyaan all soomaali qurbaha ama maraykan ama yurub meel walba ay joogto xaqiiqda way ogyihiin runtana way ogyihiin waxa lagu bursanayo ee reer ahaan lagugu bursanayo ee qabiil ahaan lagugu bursanayo ee xaaskaaga loo caynayo ee caruurtaada loo caynayo waynu ognahay nagama dhaadhicayso laga roonana waa ninka caruurta caaya ee dumarka caaya weeyaan laga roona annagoo kaasaa u naqaanaa markaan nahay soomaali ruta kuu sheegayaa niyadaada ha gelinin waxa ay yidhaahdeen ha niyad jabin weliga ayaalaana hor u soco mar hadduu duqbilow ku garab istaageena ayar ma dhicaysid hana dhicin hor u soco hor u soco hor u soco adowgaagana dhulkaa galo bijoole iyo magaraysaaya kuwa tuugade ee soo raacay ar annaga la dagaalameyna bukaan socdo dhanna dhulkaa la gelinaa ool wadani ool soomaali kuwii soomaali jeclaa oo dhan deexdal nuurshow qabiil kuuma jeclin sheekhaal kuuma jeclin wiiroon kara baara sheekhaal wiiroon kara baara martiire hilab wiiroon kara baara hawiye wiiroon kara baara qabiil wii kara baara soomaali the blue flag weligaa iyaallaha deexdal nuurshow calanka bluuge ha ka leexani ku dheganow taa dhab siisata ku dheganow kaasaa ku difaacayo kaasaa ku garab galayo kaasaa aad la dhimanaysaa kaasaa cadowga kaa difaacaya qabiil kuma difaacaya laandheere laandheere dhalay oo saddex lugood ku taagan saddex lugood saa ugu taagan laandheere laandheere dhalay oo saddex lugood saa ugu taagan waa duqbilow caawa hadlayo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatu